ragga iska leh baabuurta waaweyn ee ciidda iyo dhagxaanta qaada ayaa maanta sameeyey shaqo joojin, taasoo ay kaga cabanayaan shaqaalihii dhagaxa qodaye oo qiimihii ku daray, waxayna sheegeen milkiilayaasha in ay iyagana kordhin doonaan lacagihii ay ku keeni jireen dhagaxa iyo ciidda. Anagoo baabuurleyda oo gaarsa tiibaleyda, maanta waxaan inkana kale waxaa dhib ka bedee oo dhibkana magaalada nuu haysta oo dhinaca shaqada ah. Dhibkana haysa u weyn waxaa waaye dhagax oo magaalada aad iyo aad u qaaliyoobay, nimanka dhagaxa qoday oo dhagax aad u qaaliyeeyey iyo nimanka kokotada qoday. Dhagax maal bari oo waxaa la soo qaajiyay, meelaha dhib waa la soo qaajiyay, dhagax wuu dheeraaday, wuxuu u tegey madowyaashu dhagax uu ku dhibaayay ilaa baabuurta laga soo qaaday. Waxaan ku heshiinay inay maanta aan shaqayno meeshaan aan fadhino oo dadka kastamaheni inaan wixii u shanay inay beeca magaalada ay qaali dhagax la qaaliyeyey, carada la qaaliyeyey, kokotada la qaaliyey. Markii aan ogaanay shaqada ahayn inay wax faa'iido noogu jirin, maadaama dhagax meesha laga keenay u fogaaday, shidaalkana lagu qaaliyeyey, nimankii aan ka soo gedinay dhagax inuu qaaliyeeyeen, waxaan ogaanay shaqadeena inay tahay dibi dibi ku doori oo waxba noo soo hareen, wixii qaraamaad mar loogu baabuurta waxba u soo hareen, baabuurtana ay naga dhammaadeen. Marka saas daraaddeed maanta waxaa halkan isugu imaanay inaan dadweynaha u sheegnay kastamkeena in beecii la kordhiyey wixii maanta ka bilowdo. Qiimahana guddiga macnaha iyo komitida madaxdooda ayaa soo sheegi doontaa. Marka saas meeshan waxaan ka caddaynayaa mitinkan aan iskugu imaanay in aan beeca baabuurta beeceeda dhagaxa iyo carrada inaan kordhino, iyada oo ay ka timaaday arrintaasito in la kordhiyo ay ka timaaday nimankan dhagaxa qutaan inay kor u qaadeen beeca, annagana saasaan ugu kalaftay inaan beeca kor u qaadno. Waxaan ka hadlayaa oon rabaa inaan ka hadla oo dantii dadkan usu keentae, waxaan nahay dadka tiibarka oo matiiroga keena magaalada, sida carrada oo kale ama dhagaxa oo kale, dhagaxa naftiisa kale ceen dhaho kotkoto iyo waxaa la kala dhahaa harko. Marka arrimahaasaan ka hadlahaynaa, baabuurtii waxay dhacday inay iskeeni waayaan shaqadii, maxaa yeelay baabuurtii annaga dhagaxa waan soo gadnaa. Markii hore markii loo kaca oo xisaabtii hore 7,000 ay ahayd, oo ninka baabuur kale as dhagaxa soo gadaaya 7,000 waa iskeeni waysay. Qolyihii dhagaxa qodayeen waa sii kordhiyeen, oo xisaabtii lacag ay ku sii dareen mafaano sida hadda 1,000 oo kale qaarkood ku dareen. Marka meeshiina waa dheertahay baabuurtii, shidaalkii iyo wixii waa iskeeni waayeen. Shaqaalihii naftooda ciladaa sheegtana waxay dhaheen waa nagu yartahay shaqadii, waxay dhaheen hanoola kordhiya mushaarkoodii kuwii baabuurka raray. Marka alxaasil waxaa waaye, waxaan garannay in aan maaragtay maanta mitin suubinno oon usoo imaano oon ka hadalna maslaxadaannada tan dadweynaha iyo tan hataa dadka shaqeeya macal kuwa dhagaxa qodaan. Marka sidaa laaligeed walaalayaalo, waxaan rabnaa in oo maaragtay waxaa la yidhi wixii umasha u roon yaa aradda u roon, soomaalida ma maha saasaa jirta.